markii khaati laga joogsaday dilal khiyaamaysan reer sool dirirta waa lagu khasbo khalad ma yeelan ee dagaal kuma khasaaraan haday rag is khilaafaan ma ahan niman khafiif oo ka baqa ina ma khayr kooda maalmaha khamiista iyo jimcaheen badi khalaaweeyay khadka waxaan ka dheehdaa ayagoo heega xuqiyay ee kullista iyo iga soo khatima ka is khabaynaya maalin khabar dagaal iyo diblay khaama badan yiina khaatuma isteed waan wataa araygii barya culus ayuu waxa uu u bedelay baawar culus isagoo beeniyay cadeeyay ereygan sida saxda ah inuu ahaa baawar culus sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa abwaankan oo ka soo jeeda beesha garaxjis ayna qaraabo yihiin jaamac shabeel waa abwaan daayar wixii ay ka dagaalameen reer khaatumo isagoo markaasina dhulka ku jiiday nuux taani iyo sidoo kale muuse biixi waa gabay cajiib ah oo alla wada yaabi doontaan waa kulul yahay caawa gabaygu warrinkaa dhallinyarada horta ilaahay ma taqanaayey wax walba oo ma taqanaayey xasarad iyo xin iyo xaasidnimo ay la dabacsan yihiin kooxdaas heego ilaahay horta ninkaas geesa ka mariya waa nin adag wey waa nin soomaaliyeed oo dhab ah wey waa abwaan ka soo jeeda beesha garxajis waa abwaan daayar waxaa lagu magacaaba abwaan saleebaan boqor halkaan idinkula wadaagi doonaa gabayga cajiibka ah ee uu ka diriyey jabka iyo dharbaaxadii ku dhacday goojacdi waa gabaygii labaad uu ka tirinayo sidoo kalena wuxuu caddaynayaa wixii ku qasbay inay isa sii qaatuma ay dagaalamaan sidoo kalena wuxuu buud kula tumanayaa nuux taani iyo muuse juudaan buud kula tumanaya ninkaas hala taageero meesha ku aragtaan barnaamijyadiisa meel fog hala gaarsi dhammaantii muuqaalkan sii sheer garay leeg la dhac meel fogna gaarsiiy youtube kanaan ku soo biiro waa mahadsantihiin war badan ma raba inaadin ku daaliyo marka hore waa gabayga uu ku tilmaamayo tuducyada uu ku tilmaamayo qaatumo iyo wixii ay ka dagaalameen marka ku xigtana waa gabayga ballaaran ee ooda ka qaaday uu sii daynayo isagoo markaasina barya culus iyo wixii ay meelahaas ka wadoodeen bedelay oo runta ka sheegay markii khaati laga joogsaday dilal khiyaamaysan reer sool dirirta waa lagu khasbo khalad ma yeelaanee dagaal kuma khasaaraan haday rag is khilaafaane ma ahan niman khafiif oo ka baqa ina ma khayr kooda maalmaha khamiista iyo jimcaheen badi khalaaweeyay khadka waxaan ka dheehdaa ayagoo heega xuqiyay ee kullista iyo iga soo khatima ka is khabaynaya maalin khabar dagaal iyo diblay khaama badan yiina khaatuma isteed waan wataa aad iyo aad intaas waa intaas waa waxay ka dagaalameen gabayga kale ee uu sii daynayo uu ba'alayda ahna waa kana warrinku sugaan badanaa maasha allah maasha allah ilaahay ishooda ha kaa duwo abwaane ilaahay ishooda ha kaa duwo nin dhalinyaraayo soomaaliyeed oo wadani ah baa tahay kooxdaanna gabayo wuxuu ku karbaashay dee waa layska gabyaa maashu waa hibo wax aadan hibo u lahayn laguma yaaco laguma ordo ninkaan hibo u leeyahay wuxuu u gabayaa qaabkii abwaanadii hore ee soomaaliyeed aynu ku naqaanay buu gabayaya balaynu wada aragno gabayga ba'layda ahna naceeb aan ba'ayn iyo dhagxumuu soo kordhiya biixi raggaa taliyab nuux baa istuhoday may barriiqdeene bahda kaama saareen darwiish ciil la soo badayay waxaasoo balaayo ahi may dhacdeen oo ina biixi isagoo dhibarashan ku dhacay laamiga hargeysa marba dhinacumu lugeeyeen ayn boqornay dalag iyo midkii digirta beerayay ayuu qarankii bowdada ka jabay cududa buurnaaya baawar culus tukaalamaha dheen boqol qaniimood nin kasta oo shisheeyuhu ka boqo buulka lagu tuuriyo marka cadowga kii baacin laa baagamuudoobay bismillaahi raxmaan raxiim gobaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa baan waxba micnihiisa sheegi mayna laakiinse waxa uu ka hadlayaayuun horta anigu sida runtiiya in badan baa laylahaa maxaad arrintan uga gobi weyday de gobayguna xaalad taagin oo markaa munaasib ku ah in laga gobiyun baa la gobyaaya mar walba haddaad tidhahdo wuxuun baan odhanayaa waa mushkilad anigoo 16 jira baan horta arrimahan qabaa'ilkan iyo reerreerkan iyo waxaan faraha ka qaadaan iskaga tegey qof kastoo caqli lina aniga waa ila mid anigu waxa ila qabiilo uunoon mar walba u hiilinaya un kala dulminayo ciduu doonaba ha noqdee wuxuu odhanayaa gobaygu barta laysku jilib dhigay kolkaba baraq nugeylkooda dirirtoon bad socon iyo rasaas weerar bilowgeeda iyadoon barqada gaadhin bay orodka boobeene sida adhi ituba haldhex galay baal kasta u yaacay firdhadkoodii maantaa baxsadaa weli la baafshaa dadaan arag balaayadu dhulay cagabidhiyoonayso markii darajo lagu boobayba lowgu noo baxaya haddaad biliga nimankii lahaa talada baal siiso oo ay barhkood maamulaan ciidamadan buuxaa
رجعت لي بنوح باس تهدي ماي بريق دين بهدا كاما سارين درويش عيلا صوب بدا يتو ملك الموت فوق باتشيو بور ما تشير دين باور علوس تو كالما هدين بغل قنيموت انا بري علوس ما يدا هدو هو باور علوس ما يدا هدا يعني وحاسوب بلاياه ما يدا هدين او انا بيحيسوغو ديبراشان كود عيلا ميقا هرقيس مر بدين عمول لغايين لاس عانا الله ما دغايين لكن زدت كيو قلمي لها ايان ميشي تشوغين رجعت لي نوح باستا كذي ماي بريق دين بهدا كاما سارين درويش عيلا صوب بدا يتو ملك الموت كوكو باتشيو بور ما تشيدين باور علوس تو كالما هدين بغل غنيمو دي إلا اوغ ما صوب باعساتين باقي جي هرايا عالان كي بلا اي وح بدن بغو كو هاس مالني ما ان تبدل بدن كما ببادو والي بيني يي سمعا ديسا نما بابو ديغو لون عاي بري معيب آن باين يدك حمو سوكر دي بيحي افر تابو داني لا اركين وو بنيني يي افر كلانا آن صوب بندقو بدا هما سياد نين كستو او شيشايوهو كبغو بول كلوغو توريا مركا عادوغا كي باعين لا باقا مودوبي عين بغرناي دالاق يميد كي ديگير تبير ايو قران كي بودادا كاچا باي عدود دابورنايا بيالا هان هرتيا صوفر ديا برديو قوميس علاد باهدي ميل بلا ديكتيا بغالا يال هوبتي او بنان كلي سكولا هرچدي لاي حاد يا بار كاس بندوغا يا غارتا مردين سمع بارودو إتا صار كلا يسكولا بحاي براها الله يستوحاي بالله على عدو دكتية بوغا شفيد عاول كغول باي كلا بحان مالين كور رغو سكو صوب باقم برچينا وحي كولي يين تقال يوم كستو باانا واكوي إيل بركية غار هرا بغر رشيغين يي وابدوين لغو غار قومان وليقيت آدما بحين آدياد نينكا سواقف دمير لهوي وانا ليرا او دمير له كوانا وحي لها يناب وانا يسكو شيغيو مليهين عدو حمر كدران بلاي مليهين عدو حمر كدران ان قرو وجه كو وحين تما وحان نوغو دو محار حرميه شرف نوغو نول بلاي اذا سي غادي نيمان كا برجع لو عيبيان مقعودي يا ما تقني منصب كودي وعيبيان نيمان كا غير حجس نو كا سد اليرو بلاد كو اسبر بر دي كو سمي وحبر اولو هل يا ما اركيس حبر جعلا كسو هوريسا غبايد ايغا ترنيا امحارد ايغا او برورنيا habara walo qorshahan dadka lagu amxaareysiinayo wadamada hadlayaanba hadda waxay ogyihiin Soomaali ay koor imaaneyso waxa mar walba la adeegsanayo waa habar jacayl gabayada qofka xabad diriday kulli waayaga waa reer bal ku guureysa way waa lagu guurayaa iyaga ninkan waa nin garxaj dhalinyarada garxaj isku loo fiirso kulli wariyashooda abwaanadooda de waxa la qaadan karo ma ahan de wax la qaadan karo ma ahan wax meesha ka socda wax qof damiir leh oo insaan ah oo Soomaali ah u yeelaya ma aan waraalkaas kaga hayaan leeyahay dhalinyarada beesha garxaj isguuleysta anagu qabiil ma ka hadalno aan qabiil ma cayno waxaan sheegnaa waxa jira Soomaalidan hadda waa qabtirsi bay leedahay qofku waa inaa heebtisa sheegtid markay maxaan u arkay weyn qof abar jecel ayo dowladnimada iyo wanaaga iyo Soomaalinimada raba lama arkin qof kasto bulaacad ah waa buu ah barjaal bulaacadeeda soo waa barjaal raacid la yeey guuleystay dhalinyarada beesha garxajis abwaanadooda saxafiyiintooda gabdhahood ugbaad aragga sanbay ay gabadhii tiri maya gabar Soomaaliyeed aanahay Soomaaliyeena Soomaali baan bayraay markii heesta amxaar ku soo baxday abwaan jaamac shabeel wariyaha tiri koobi karade aad iyo aad baahi salaam iyo dhamaantii meel kasta joogtaan جيتاتي سيكس دمانتي ميل كسو جوكتان مدحا إيسا رانتين هل كاس كودان ليه دمير بالليدي دادك مانتي دادك دادك اسما تغانا يه لقول اللاوي يوا إذنك مركو مدبو اللاعدة هلا بيدنك اللي دوكو اللاوي يوا سوما لدنكو اللاوي يوا أبا نيس سلاما يوا مهسنتي